ergada iyadu ka qayb galaysa shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo higsiga 2016 sanadka ah oo la filayo ama lagu rajo weynahay in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho xalaal ah ayaa waxa ay ku yeesheen dood kulul oo ku saabsan nidaamka federalismka oo la rabo in dalka Soomaaliya isku bedelo federal haddii loo codeeyo. Nimca Maxamed Bashiir ayaa gobjoog ka ahayd arrintaasi faahfaahin badan nooga haysa waytan. Shir qarameedka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo galay maalintii saddexaad ayaa ergadii ka qayb galaysay waxa ay si kulul uga doodeen. Qodob xasaasi ah waa waa maxay federaal muxuuse ku soo kordhin kara dalka haddii ay isla fahmaan dhinacyada Soomaalidu. Doodo ay qaybinayeen guddiye loo xilsaaray ayaa dadkii ka qayb qaatay oo si aad ugu kala aragtid wanaa waxa uu yahay federaalku waxa ay qaarkood sheegeen in federaalku uu yahay waxa keliya ee lagu dhisi karo siyaasadda laguna soo celin karo nidaamka dowladnimo ee dalka, halka kuwa kalena ay aragtidooda ku tilmaameen in federaalku uu saldhig u yahay cadaalad darrada haddii la wada qaatana uu horseedi doono colaad iyo dagaal horleh oo ka dhaca dalka. Waxaana dadkii ka soo horjeesaday federaalka ay dhanka kale qaarkood soo jeediyeen in federaalka oo la qaato ay ka wanaagsan tahay ku dhaqanka shareecada Islaamku. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ergadii dooda ka qayb qaadatay oo siyaabo kala duwan uga hadlaya waxa uu yahay federaalku. Laakiin waxaan ku diidanahay kow, waxaan naqaan waa umadda Soomaaliya 1990 federaal ma taqaano, waxaana naqaan inaan ku hogaamino waa tuqarada si anugu aaminsanaa waay waa qodob labo. Waxaan ka gudbaynay colaad, waxay abuuraysaa colaad xuduudihii iyo degmooyinkii. Saddex, waxay fursad siinaysaa wadamada diriska ah iyo oo hadda Soomaaliya gobolkeeda ka faa'iidaysanaya ay fursad siinaysaa. Afar, waxay ka hormaraysaa midnimada ee daawacaysaa wadadinka ummadda Islaamka oo dad muslima ee boqolkiiba muslima ee dirisnimada iyo islaamnimadu iyo wada darashadu ka dhexaysaa lahay diinteedu. Waxay diidanaysaa waxa layidhaha tafaruq inaan ku kala tagno. Marka horta waxaan ku diidanahay saddex sano ama laba sano ma lagu gaari karaa xuquuqdii ma ii soo noqon kartaa. Midda labaad aan ku diidanahay waxa waaye u dhashay adiga, aniga waxaan u dhashay marka la dhaho gobollada dhexe waa liigama yaqaano, waxaan ku dhashay baydhabo oo liiga yaqaanaa oo maanta haddaan codeeyo uusan ka helaynin mid kale. Codka aan ka helo ninka hadda leh waa ku dhashay. Marka sidee ku yeelaa marka la dhaho nin ka imaaday gobollada dhexe laga yaaba ama ka imaaday Puntland ku dhashay oo waa u dhashay leh baydhabo, anigii ku dhashay oo hooyaday ku dhashay oo awoowey ku dhashayna federaalku waxa waaye. Waxaan maqli jiray ogooy markii hadleen de waxaas oo caran ka dhalatay ugartay federaalka caruu ka dhashay cadaalad darro baahsan oo aan maarta geed la iskugu soo gabanaynin oo gobol degmadiisa tuulooyinkiisa cashuurtii laga qaado oo aan wax loogu qabanaynin oo gobol kale loo raraayo dadkii gobolkaasi ee iyaga ee deganaa aan loo ogolayn inay ismaamulaan, in la horumariyo, in wax loo qabto ayaa waxay keentay intaasi ay noqoto arrin nin walba uu ka gadoodo. Hadda ay socotaa new deal afgooy inta laga booda ayaa xuduudka la milohayaa magartay yaa ogolaanaya magsaas federaal. Waxaan u rabnaa sida walaalkay uu sheegay Cabdishakuur, Soomaaliya dhibbaa ka dhacay. Dhibka ka dhacayna waxaa weeye mid Soomaali iyo isu geysatay. Dadkii gobollada joogay waxay u arkaan xukunkii inuusan ku baahsanayn gobolladii oo khayraadkii waddankana wixii soo garahayay ayna gobolladii kala gaarsiisnayn. Micnaheedu ma aha inaan diidannahay dowladdeenni, laakiin micnaheeda siduu Cabdishakuur sheegay, madaxweynuhu qodbadiisa ku sheegay oo ahayd dadka inaan la cabuulin. Shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo higsiga mustaqbalka dhow ayaan la ogeyn waxa ka soo bixi doona maadaama ergada ka qayb galaysa ay si aad ugu kala aragti duwan yihiin qodobada uu yahay ajendaha shirku. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Journal, magaalada Muqdisho.